dhacdo dhif iyo naadir ah ayaa markii u horreysay deegaanka Soomaalida ee intii la og yahay ay tani kow ka noqonaysaa. Sheekh Maxamed Sheekh Iimaan, oo aabihii la dilay 51 sano ka hor, ayaa la ogaaday ninkii dilay oo isaga iyo qoyskiisu iska caafiyeen. Waxa uuna CBA TV uga warramay dhacdadani oo maalmihii lasoo dhaafay ku faaftay deegaanka Soomaalida iyo barkulannada bulshada. Ugu horreyntii waxa uu ka sheekeeyey dhacdadani iyo xilligii ay dhacday iyo weliba goobtii ay ka dhacday. Dhacdadu waqtiga ay dhacday taariikhda ku sinnayd sababta iyo qaabka ay u dhacday waxay ahayd isagoo reerku ay degan yihiin meel faafan togga faafaneed dhinaciisa isagoo reerku degan yahay. Waa sidaa nalooga warramay ee hooyi iyo dee dadkii goobjooga ahay ay nooga warrameen ayaa niman socda ayaa yimid geel reer abtigay lahaa oo daaqaya duleedka reerka oo kolkaa reerka la keenay ayay geelii kaxaysteen. Geelii markay kaxaysteen baa raggii reerku ay ku soo gurmadeen. Aabo raggii ugu soo horreeyey buu ka mid ahaa. Geelii baa marka nimankii uu ka hor joogsaday markii ay ka bixin waayeen bay xabadda ku dhufteen. Sidaasaanu annagu markii hore ku maqlaynay markay isaga xabaddu ku dhacdayna iyagii way iskaga carareen oo ma ayna geelina kaxaysanin. Meeshiina mayna sii joogina way carareen. Raadkoodii oo dambe iyo shanqartooda midna lama maqal. Halkaasaa warkaasi uu ku intihaysnaa innaga xaggeenna halkaasuu ku joogay iyagiina wax shanqadhoo dambeoo ka soo baxda lama arag. Xaaladdu sidaasay ahayd. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Iyaday xaaladdu halkaa taagan tahay ayaa hadda waqti laga joogo muddo bil iyo bar qiyaaskii ku qiyaasan ayaa nin reerka ah oo dhagaxbuur jooga oo cabdullaahi cali nuur la yidhaahdo, cabdullaahi cali nuur ducaale, ayaa waxay is arkeen ninkii wax dilay nin uu adeer u yahay oo isaguna nin culamo ah, sheekh Uweys la yidhaahdo, oo ay wada shaqaynayeen. Labadoodiiba wada sheekaystay. Ninkaasaa marka wuxuu u sheegay nin adeerkii ah oo dil noocaasa geystay taariikhda waqtiga laga joogo inuu jiro muddadaana qarsoonaa, haddana ay isla garteen inay soo muujiyaan. Dee adigu waxaad noo soo raadisaa buu yidhi ninkii reerkaas ahaa dhibkaasi uu ku dhacay shakhsiyadiisii adigu inaad noo soo raadisa ayaan kaa rabnaa bay ku yidhaahdeen. Ninkii isagiiba aniga ila soo hadlay isagoon qof kale la hadlin. Aniga markaa uu ila hadlayo kama uuna warqabin xataa in aabba la dilay isagu ma uuna ka warqabin. Laakiin maadaama ood reerka iiga aqoon badan tahay raaskaa la magacaabayna aad tahay yaan adiga ku soo warsaday buu yidhi. Ninkii markuu ila soo hadlay uu ii sheegay taariikhda noocaas ah yaa idhi balqaabka uu kuugu warramay iiga warbixi. Wuu ii warramay. Markii uu ii warramay baa waxaan ku yidhi dhacdadaha aad ka warramaysaay waxay u eg tahay sheekhii aniga waalidkay ahaa inay tii ku saabsanay tahay. Sheekh Iimaan inuu ahaabay u eg tahay bal nimanka dib ugu noqo warka dib uga soo xaqiiji. Wuu ku noqday, way ka soo warrameen. Haddana anigii bay ila soo hadleen oo ninkii dhagaxbuur joogay baa telefoon igula soo hadlay. Sidaasaan ku xidhiidhnay. Ugu dambeyn bishan Ingiriisigii ah maalinkii ay shanta ahayd bishan toddobaad 2021-ka bishan toddobaad maalintay shanta ahayd ayaan kulannay oon isugu nimid fadhi isagii gacanta lahaa iyo odayaal isaga raaskiisa ah iyo annagii. Markaasaan wada fadhiisannay. Markaasaa warbixintii oo dhammaystiran uu na siiyey qaabkii wax u dhacay iyo waqtigay dhacday iyo goobtay ka dhacday iyo wixii oo dhammaystiran buu nooga warramay. Annagu wixii aan haynayna waan uga warrannay. Markaasaan warkii isla taxqiijinay inay arrintu noocaas ahayd. Sidaasuu marka warku ku soo baxay. Isku soo duuba. Ugu dambeyntii qoyskani waxay go'aansadeen inay iska cafiyaan ninkii dilay aabahood. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga.